awooda dowladnimo iyo garab istaaga hay'adaha deeq bixiyaasha ah ee daneynaya inay caawiyaan dadkan abaaruhu ay saameeyeen ayaa xilligan dhaliyay in deegaanada qaarkood ee hoosaga maamulka Hirshabelle ay ka bilowdaan samaynta kaamam lagu quudinayo danyarta ay isugu darsameen abaaro iyo colaado. Degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle ayaa laga sameeyay kaamamkii ugu horeeyay ee lagu quudinayo dadkan danyarta ah ee kulansaday tacab la'aan iyo abaaro galaaftay. Xoolahoodii ay dhaqanayeen isla markaana ka niyad jabay tacabka beeraha oo ay ku tiirsanayeen intooda badan. Kadib markii uu biyo yareeyey webiga Shabeelle, dibna ay u dhaceen roobabkii guga ee la filayay inay ka curtaan guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya. Birka kankan oo noola furay halka waqti waan ugu yartahay waa mahadsan tihiin halkan waqtina waan ugu yartahay ugu mahaysan roobna ma haysan waara faasanay tamo cunu waa caruurna waa haysanaa mana nagu filna waxaa laga qabanaa maamulka in degmada Maaday haasta hal qadayn oo bilaabeen roob noomada u baahi baana dishi sanadkan kula saddex roob ma haysan baahi baan joognay maamulka ina xarunta naga jiro in degdeg naga soo gaaro. Mas-uuliyiinta degmada Mahaday ayaa dhankooda tilmaamay in dhibaatada haysata shacabkan marba marka ka sii dambeysa ay ka sii dareyso loona baahan yahay in laga soo gaaro. Anta saad arkaysiinba ummadda heer Mahaday dhibaato iyo macluul fara badan ka jirto. Waxaan sameynay halkan jikin oo arkaysiin inaan ummadda deeq aan dhig joojin u sameyno. Ummadda ma caruur waxay cunaan hal waqtiyo kale ayuu xilligi qadada ayaan badal ku soo koobnay ka maamul ahaan cidna taageerta male hay'ada samafal male dawladda federaalka dawlad goboleedka hay'adaha samafalada inay bulshadan dhibaateysan heer degmo masiibo ka weyn waaye waa masiibo qaranka Soomaaliyeed iyo dawlad goboleedka intaba ay qusayso arrinka degmada Mahaday waxa waaye waxay ku nooleed waxay lahaayeen xoolo iyo beero xoolo dhaqato iyo beerley ahaayeen beer ma jirto cirkuna ma diin oo roob ka ma diin laba fasal oo isku xigta wabigaani ma jiriyo asaguna hadda waa lagu dhex lugaynaa saacaddan la taagan yahay lugay isu joogaa motor biyo loogama saari karo oo beer laguma waraabi karo markii horena inta roob daa dhulka soomaba dhalanba waxaan leenahay marka si degdega oo maaragtay ahu dadaal waa ku jirtaa dawladdu in la soo lamalaabo xaaladda abaarta in laga hortago ilaaha deeqa bixiya laakiin waana u duceynaa dawladdeena in ilaahay garabkeeda galo cumar guurbaynta city. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.